والله horta ان taas horta wax de aniga in la weydiiyo ay tahay ma ahan taas horta waxa haboona lahayd ama fiicnaa lahayd een masuuliyiinta iyo madaxda qaranka isbeddelka sameeyay su'aasha la weydiin lahayd waaye ana su'aasha la weydiin lahayd ma ahan xogo ay VOA da hesho waxay sheegayaan in adiga iyo wasiirka gaashaandhigga muddo wada shaqeyn aadan lahayn taana ay ka mid ahayd waxyaabaha keenay in isbeddelkan la sameeyo oo ay adkaatay shaqadii aad wada qaban lahaydeen maxaad ku tilmaami lahayd wada shaqayntii kaala dhexaysay wasiirka gaashaandhigga taas waxa waaye wasaaradda gaashaandhigga waa wasaaradda gaashaandhigga shaqo iyo waajibaaday leedahay taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna waa taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed shaqo iyo waajibaad ayuu leeyahay korjoogtayn iyo waxyaabaha lamid ah ka ah ayay taliska iyo wasaaradda ka dhexeeya marka taas wax hadda aan leedyaha aan uga jawaabaya ma ahan waxaan isleeyahay waa iska hadal aan sal iyo raad lahayn adiga waxaa ku magacaabay madaxweynihii hore maxamed cabdulaahi farmaajo markii uu dhacana madaxweynaha cusub waa aad la shaqaynaysay madaxweyne xasan sheekh maxamuud kalsooni intee le'eg ayuu madaxweyne xasan ku qabay howshii aad haysay waxaan isleeyahay boqolkiiba boqol kalsooni ahuu ku qabay muhiim ma ahan mar annaga ciidanka haddaan nahay ciddana magacowda iyo cidda meesha joogta muhiim ma ahan waxaa muhiima waajibaadkeenna iyo shaqada noo taalla in aan qabanno fahmina karno taas marka waxaan isleeyahay wax u baahan su'aal ma ahan waa madaxweynuhu madaxweynihii qaranka waaye madaxweynaha ay magacaabana waqtiga way magacaabahayd ee qof qofka ma magacaabi kariya taytalka iyo mas-uuliyadda ay hayo uu haye ayuu igu magacaabay madaxweynihii qaranka ayuu ahaa ciidanka soomaaliya waxaa la sheegaa in caqabadaha ka dhex jira ay ka mid yihiin in ay jiraan saraakiil iyo ciidamo dowladda ka tirsan laakiin horjoogayaal beeleedna ah oo iyagu hogaamiyayaal iskood u hubaysan ah ma raba hadda inaan carabka ku dhufto laakiin labada shabeelle u badan yihiin sidoo kalena waxaa jira hub iyo ciidan beeleedyo laakiin dowladda iyo ciidanka qaranka u adeega laakiin aan ciidanka hoos imaanin aad taliyaha u tahay bal xaaladahaasi ka waran ka taliya ahaan caqabado intee la egaad kala kulmaysay muddadii aad xilka haysay marka aan runta kuu sheego walaashay waxa waaye saraakiil ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ama hay-adaha amniga ka tirsan ee aan hoos tegin jaynka jayn of commaanka iyo hogaanka iyo meesha ay ka tirsan yihiin aan hoos tegin oo gaar u taagan oo hubkooda gaar kaa wato gaadiidkooda gaar kaa wato horta aniga ma ogi taas waxaa fiicnaa laheeday in yacni aad adinka ka muxuu ahay aad ku samaysaan bal horta hubin inaad ku samaysaan arrintaasu arrin saxa ma ahan way jiraan sidaad la socotaba dowladda soomaaliya ayaa waxay ku baaqday dadka soomaaliyeed maadaaman muddo dheer ay urur argagixiso caalamiya ay la dagaalamayeen dhibaato badanna ay dadka ku hayeen dadka soomaaliyeed inay qarankooda garab istaagaan ciidamadooda garab istaagaan hubka qaataan cadowgana ay la dagaalamaan dadkaa hubaysan oo qabaa'ilka ah oo dowladooda garab istaagay oo sida iskooda isu abaabulay oo ciidamadooda garab istaaga way jiraan laakiin saraakiil hub ayagu ay leeyihiin iyo gaadiid ayagu ay leeyihiin meel la taagano arrintaas arrin saxa ma ahan ciidamada waxaa lagu soo tababaray soomaaliya dalal kala duwan waxayna la yimaadeen noocyo kala duwan oo tababaro ah culays intee le'eg ayaad madaxdii ciidamada haddii aad tihiin arrintaasi aad kala kulanteen runtii arrintaas waa arrin caqabadeeda iyo culayskeeda leh sax waaye way jirtaa ciidanka doctorinkiisa iyo tababarkiisa iyo wixiisa inay mid yihiin ayaa fiican laakiin daruufaha jira iyo xaaladda maanta waddankeenu ku jiriyo ayaa kaliftay oo sabab u aheeday arrintaasu inay sidaa u dhacdo laakiin waxaan dhihi karaa haddana maantay meelo waxaan soo gaarnay aan tababaradooda habkii aan ku miday lahaynay iyo sidii muxuu ahay sheegay ciidamadaasu markii ay tababarada dibadda ay soo dhammaystaan wixii ka dambeeya inay muxuu ahay tababarkooda la mideeyo qorshayaasheeda ayaa meel fiican soo gaaray waxaanaba rajaynaa hoon isleeyahay sida hadda qorshuhu ahaa ama meelaha hadda wax noo marayeen taliskuna uu dabcan uu sii raaci doonyo meelo hadda wixii ka dambeeya ciidamada caadiga ama edableyda aan bannaanka loo qaadi doonin ayaa soo gaarnay oo dalka gudihiisa lagu tababari doono saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dadka xirfadlayaasha normaliba sida ay aheeday way sii socod doonaan oo dalalka dibadda ah iyo dalalka aan saaxiibada nahay dabcan tababarkooda waa lagu soo sii doonaa laakiin waxaan isleeyahay waqtiyada soo socda waa ka maarmi doonaa kuwa hore loo soo tababarana tababaradooda gudaha dalka ayaa lagu miday doonaa kuwa cusubna waxaan isleeyahay dalka gudihiisa ayaa lagu tababari doonaa haddii ilaah yidhahdo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaano kala duwan waxay muujinayeen in ciidamada tusaale ahaan dagaalka ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka masagawaay ciidanku waxaa ka muuqatay habacsanaan badan meelo badan oo horay dagaalo loogu galana waa ay ka jirtay inkastoo amisoomta laftirkeedana culaysyadaas ay wajahaysay ma isleedahay difaacyada ay hadda admis ku jirto ciidanka soomaaliya waa xajin karaa horta waxaan rabaa inaan laba kuugu kala qaado
horta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed muddadii aniga hadda aan kulay taliyaha ka ahaa ee 2000 iyo kasoo bilow 19-kii ilaa maalinta maanta ah, haddaa dib horta historiga u baarto dagaal meelo uu ka dhacay oo ciidamana ay ku dhinteen, ciidamana ay ku dhaawacmeen way jirtaa. Mar haddii dagaal la galana sideedaba dagaalan gala dhimana maayo dhaawacmina maayo, horta meesha ay ku qoran tahay taas waxay u baahan tahay horta in dee in baaris kale lagu sameeyo horta lasoo ogaado oo xirfadeeda iyo caqliga loo sheegayo horta in dib loo raadiyay u baahan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo bilow 2019-kii ilaa maanta oo aan marayno 2023-da goob ay cadowga ku dagaalameen gacanta cadowga gashay ee lagala wareegay ee ay sidaa uga huleeleen ciidamada qaranku horta ma jirto. Haddaad gadaal u raadiso dagaallo way dhacaan cadowga ee jab badan ayaan gaarsiinay meelo badanna muxuu ahay ii sheegay ciidamada ayagana muxuu ahay ii sheegay guulo runtii aad iyo aad muhiim u ahay ayay ka gaareen. Hadday noqolaheeda deegaanada la xureynayay, hadday noqolaheeda muxuu difaaciyada cadowga ay ku soo weerareen guulo aan kala go' lahayn ayay ka gaareen. Meelaha qaarkood yes way jiraan muxuu ahay ii sheegay cadowgu inay ciidamada ay wax ku gaarsiiyeen ay wax ku yeeleen. Laakiin haddana waxaad dareemi kartaa ciidanku kalsoonida iyo diirranaanta ay qabaan waqtigaas kasoo bilow markii ciidamada Soomaaliyeed ay bilaabeen ayagu inay si iskooda ay u dagaal tagaan oo ay dalkooda xureeyaan ilaa maalinta maanta ah goob dagaal waa ka dhacyay, dad waa ku dhinteen. Laakiin ma dhicin goob cadowgu yalla wareegay oo si nabada annaga dowladda meesha dib uga qabsannay ay yiriheen haba yaraatee ma jirto. Marka taas horta taas aan kaa leeyahay arrinta ciidanka habacsan mar walba media waxaan ka arkaa oo raba or fursad aan uga faa'iidaysto ciidanka waa la gaaday, ciidanka waa la micnaheeda weerar marka uu dhaco ciidanka in la gaado aysan foonjignayn maaha. Laakiin dee weerar wuu dhici kariya macnaha maahan muhiimaddu maahan ma la weeraray ma salamo weerar wuu dhacayaa laakiin natiijada ayaa muhiim. Ciidamadii ugu dambeeyey tababarka soo dhamaysta waxaa ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea. Maxay ciidamadaasi kaga duwan yihiin ciidamadii hore oo aada isdhihi lahayd ama waa tayo wanaagsan ama aa isdhihi lahayd way fiicnaan lahayd in loogu daro? Waxaan isleeyahay waa un ciidamadu waana dhalinyaro Soomaaliyeed, waana dhalinyaro muxuu ahay isheege xirfadaha kala duwan ee ciidanka sida ciidanka kaleba loo soo siiyey marka wax farqiya oo ay uga duwan yihiin ma jirto ciidamada kale, waxay lamid yihiin xoogga dalka Soomaaliya intiisa kale. Waxaa nagu maqaala ah in dagaalkii ugu dambeeyey hadda ka dhacay mise gawaayo kale ay ciidamadan xirfado aan horey ciidamada kale u isticmaali jiran ay isticmaaleen oo ay ka mid tahay inay iyaga laftirkooda waxyaabo qarxa inta qaataan ay gudihii al-shabaabka u galeen markii dagaalku uu kululaaday. Taasi ma tahay xirfad aanay horey ciidamada u haysan oo ay ciidamadan Eritrea adeegsadeen? Taas horta normali waxay ka mid tahay tabta muxuu ahay ii sheege ciidanka iyo tabta dagaalka qayb ka mida waay. Mar walba marka dagaal dhaco dee maalin walba dee lamana soo bandhigo mana ahan dabanaba ahan wax u baahan hadda in lasoo bandhigo. Laakiin ciidamadu mar walba ee ay dagaal galaan xirfado kala duwan iyo xirfada hore tababarka ayay adeegsanayaan. Taasina dabcan waa xirfadaha dabcan dee lasoo baray xirfad ka mida waay. Marka ma dhihi karno ciidankay uga duwan yihiin ma dhihi karno, laakiin waa xirfadahooda caadiga ahay oo ay cadowga kula dagaali lahaayeen. Marka ma waxaa jira unugyo gaar oo tababaradaasi la siiyo? Tiro intee leeg ayaase howlgalkaas oo kale fulin karta oo ciidamada ka mid a? maxaad ula jeedaa markaas? In askartu ay inta qaataan inay askartu inta qaataan waxyaabaha qarxa ay gudaha u galaan al-shabaab oo ayaga ay qarxaan meel kala jeeda? Haa, maya anagu taas waxaan ku naqaanaa argagixisada ciidamada qaranku ayagoo dagaalamaya oo hamigooda iyo hadafkooda uu yahay in ay cadowga dilaan iyaguna muxuu ahay ii sheegay qarankooda usii shaqeeyaan ayagoo badqaba ay muxuu ahay ii sheegay ay sii difaacaan qarankooda. Taas ayaa dabcan ayaa lagu asbaabiya. Laakiin ma jirto xubno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamida ama ciidamada qaranka kamida iyagoo inay naftooda haligaan. Taas muxuu ahay ii sheegay aqiidadeenna iyo islaannimadeenna iyo aragtideenna ciidanku intaba toona nooma ogolo, mana sameeyaan ciidamadeen. Dowladda hadda dhul badan ayay shabaabka ka qabsatay, dagaalkuna hakad ayuu ku jiraa meelo badan, dhul weynna waa yahay dhulka oo waa u ballaaran yahay. Taasina waxay keentaa la leeyahay in ciidamadiina aagaga ku jiraahi aan muddo dheer lasoo bedelin oo ay difaacyo ku jiraan. Culays intee la-egay taas ciidanka ku keenta? Falasta waa mahadsan tahay, runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Ciidamadu horta muddo ayay dagaalka ku jireen, waa sax. Haddana insha allahu tacaala inay sii wadaan ayay u diyaarsan yihiin. Waxaan isdhihi karaa ciidamada
وصح مر هذه عيدا كتقال كتيريو وحاف يعني عيدا مضى إنه يروتيشن ليهين أو عيدا ما يسبدله أو أي جيران مركز معه أي شيء عيدا ما دي وقت جابه هوش وذي عيدا ما كله لقوا بدله لكن هذه لوايو أما أنا مركز فرصة ده حاسو أنا بناني معنى هذا ما هني إنه هذا واحد قاره سامينا أي كوي يلا نسوي حزقه سبب طاعه عيدا ما دو وعيدا ما هو عربي صنفهم كي مرحلة كست أي كجيران إنه معه أي شيء دول قات كذا يشان سين هذا كستان كل كعبة حتى له الحريينا إن شاء الله تعالى وأولاد وين جس لكن ده يلك عن ربنا ولي ما يلك عن لا نهاية بدولة الصومالية لا نهاية أبدا إذا ما تقارن بأيليهن وجودهن جي جي صومالية إنما كأرجع حساد على كسره إن مدحوني وحو قعد صدو ودمد الدرس كأه إن لقى عاوية دقالك كردن كالشباب أو أي وقعد صدي إن عيدا مو يكالما كلاب الله السيئو إن مجرتا باهي لوقبو إن عيدا مو ودمد الدرس كأه كار أهان إتوبيو كلا أو تاريق أهان أد أكتهاي عليسكي فرقلين تيدي أودن بي صوماليا أي كويالات إني حدد دقالك كسو بيران باهي مجرتا كينيسا ودمد صفكو هوري إن سيدي إتوبيا إيه كينيا إيه جبوتي نكو سو بيران falsilu waxa laga yaabaa sida dadku dhigaayeen aysan ahayn waxa waa ciidanka sidaadaba waxa la dagaalamay waa cadaw cadawgaasuna cadaw kuma ahan Soomaaliyo kaliya waxa laga yaabaa marka madaxweynuhu inuu ka fiiriyo saydka dagaalku inaanu si daba dheeraan maadaama qatar guud oo muxuu ahaay sheegay bariga afrika ka jirta ay yihiin nimanka argagixisadaa dawladaha dariska dhan inay iska kaashadaan taasina ay soo dadaji karto jabka cadawga iyo dhameystirkiisa marka saydkaas marka laga fiiriyo ha أنا أعتقد حتى هاي تليات اللي يرى إلا ما قدرته أيضا مرك حد أيضا كله فيريا ودا اللي يرى سريع جاسنا وقرت وأيضا كي حوج الدلك حتى أضع أم ضحى محيته وح حجوا أتصم هينس حجها لكن كأدي ساعات والله آدي هذا ضم حسن طعي آد بعد أن أي سؤال ونكسن ماشي عن هالكان كآد أيو وحواي هرتولي أنا جو حنا هالحبين كتير سن عيدا كحوقة تلقى صومالية درجة ذا إن محوها يش طبعا ما راح نقرن كا مسؤولية ذا هكلا دون أسواق قبل ما يقوم تيسن لي عيدا كأنتي عن هنتي كتير صناع أو عن هنتي فرصة قفل بقى أنا هلي كرين لكن ده نصيب كإسكا هذي وكان المهد علينا يوم ضح ذيك الدوينيد ووقت يضع أنت عن فرصتها صوح برشا عن عيرنك وجودي سكهلها عيرنك وحوجة درك الصومالية وكان كود الصواها آدي هذا وكان مهد علينا يسراكيش مركاني وكان كي هيبة أن وحنا إسلاي هاي إلا وقتي أيان عيرن كتحدي سكو صجرا أغنت إذا أنا كو جاري إلا هير أن وور كولج أن كو قاطي تاسنا أي فضودي سي أما أي سه شيء أنا المسؤولية ده عن مانطي عن هاي عن قبطه ماشي عن كأدا ينا ده مسؤولية ده هدي عن كدجو معه هاي شيء حلك طليا حوجة معناها ضماع هن حلك يا إجدة لكن معناها ضماع هن مسؤولية دي قرن كي يوم تدي له هاي أنا كدجو معه مركو ما تدي بنو هديك دونا يا رمه هيك كارك هدي له هيدا أنت بضم حالي راح ذا أما سراكي شهر عيدا كأما ضد كدورة هاي مرك حلك الوجود إيبي وحيابي أي شيء كان وحكم إذا إن ده ذا أي آد ويرتها أو أذقتها إن حل إن تعسي لا عقبته مرة إن ده ذا عقبت ما كنا قط شق ذا وحنده كرامية ويفضو ضي سيبا سيدا ضدك ودي قايان ماهن ويفضو ضي سرنتي وحنا إسلاهي هاي دعدو وحكم مهم سن حرفضة هي أغانت وقفك أي ولا ذا هاي وحاي كشقي نيش مرة وحنده كرا عيدا كحوك تلقى صوماليات أريجا فرهنتي أيدو دادي دادي أدو يرتهن كبيري يس fursada badan wax barashan ka helay heer tababar basic ahaan u maray aleeb ofishaalan u soo maray ilaa heerarka kala duwan ee urur iyo guuto iyo qayb koorsooyin kor iyo tababar kor iyo soo qaatay ilaa staff college aan ku dhex qaatay war college aan ku dhex qaatay dhamaan waxyaabaha soo dhan marka waxaan dhihi karaa dadu macnaheedu inay dadnimadaada iyo muxuu ahaay ii sheegay iyo ay kordhinayso maaha waxaan badhihi karaa aniga dacda yar way ii fududaysay hawshan inaan maanta meeshaan soo gaarsiiyo xilka hadda aad hayso horay saraakiil kala duwanaa usoo qabatay mid ka mid a dadka lagu barbar dhiga oo baraha bulshada aad ugu jira waxaa ka mid ahaa jeneraal daa'uud cabdulla xirsi oo xilkan hore usoo hiin jiray maxaa isleedahay waad wadaagtaan ama marka aad fiirsiso taliyaashii kaa horreeyey ee taariikhda soomaaliya ee ciidamada soo maray yaad si gaar ah aad isku tiraahdaa ama qofkaasaa ku dhoweyd ama qofkaasaa ugu hoggaan fiicnaa ama yuu yahay hiirowgaaga ama qofka aad kor u fiiriso
horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Laakiin dee maanta hadda halkan wareysigaanu kuma saabsano inaan qofna daliilo, qofna aan muxuu ahay ii sheegay ammaano. taas marka falastiin ay saaxiibadayda hore inay ugu dhufan rabtay u egta, waxaa ii soo haray jenaraal daawuud waa aasaasihii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. waxaan dhihi karaa waa janankii dabcan taariikhda ciidamada soomaaliyeed ugu da'da yaray sida la qiyaaso oo taliya ka noqda. waxaana ognahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed aasaaskiisii iyo heerka kalsoonidooda meesha u gaarsiiyey, inkastoo dee waqtigaas aanan aniga dee aan waqti aan ka sheekay karo oo aanan inaan un history iyo taariikh ahaan un justi inaan un ka fiiriyo ma ogiye, aanan arkin amba aanan ogeyn sida uu ahaa iyo qofka uu ahaa. laakiin taariikhda sida aan ku hayno dabcan waxaan haysanaa annaga ka ciidan ahaan taariikhda taliyaha ugu wanaagsanaa ee soo maray inuu yahay. marka ma ogtahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetku. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga, iyo meheradahaaga kala duwan. garaac 81 oo hadda dalbo internet kaaha qabtira baahiyahaaga internet adduunkan aad kula xiriirtid mar walba.